السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسلام دمان أصحاب تقالية سيتي مفيعانتين من نفط قبتين إلهي إذن كيس وإذي رجينا دمانتين خير بدن يفرحت أن إلهي نوذ ويدينا رمضان مبارك رمضان ونكسن خير يفرحت فلي كيس الله نصيه ملول بود الدنك كجوكتان أيان تام جوغين ويلكم ويلكم أصحاب تنوع السبسور دوادة أصحابتيني هرا أذن كان وايد سلامي سود دوادة خير يفرح لي سود دوادة برنامج كواكي عافي ماتك أيان تاو إذا كمقنا سو سيستم كلن هدو اسبدلو يقرأ لي هذا يا ولا سوسومي هاي ولا دادالي هاي سو هذا نقول سبتين سود دوادة شانل كوا شانل دبيب وا شانل وانو نالا فريستا background noise إلى الصعودو أما قيلة إلى الصعودو رالي هذي الميري رابنان كو عيارايو أنا هاد اللي فرصة صوالي وقتي مجرو وقتي الله بركيو هو شا اسكبوضن بشا بركي سمو دوكتين مرك هو عيد السلامة هي قيري فرحة لسود وهذا وجعل يستينا نديني ماذا مسجد بدن هو سود عيان خير الله يدسي كره الله هذا دق دق وير صعد واي وقتينا أملاينا رمضان نضحوا كذا لا أدعى خير الله يدسي سايق سفريسان سؤال بدن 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 رمضان كقصي يجرو برنامج لسي ديار يجرو هداك جار وصدرا هدي كلام إن شاء الله رمضان ككذب خير الله يدسي إنكستي برنامج شذان يكون في عيني بشيء إنه وقف إيديستو ina ka faa'iideysana isku dayayna ilaahay noo kaalmeeyo ii soo dhawaada ayaanta instagram u badanahay halkaas aad idin dhigaa link aad wax ku gadan kartaan ilaahay idinkiisa xagga taga khayr allah idinsiiyo caafimaadka waa dahab ilaahay noo kaalmeeyo ilaahay noo dheelitiro wax kale oo sheegna ma naqaano qof korantada markay ka tagta loo ogaadaa sheekada macanteeda moogt caafimaadka macantiis waxaa la ogaadaa markuu hirig hirig eetimaado marka yaa la walwalin waxba maaha dembi dhaaf allah nooga dhigo marka anagaan si jeclayn inaan cilad caafimaad darra la kulanno sooma khayr allah idin siiyo inta badan markii la bukooda dawaa lagu ordaa waxaa la yiraahdaa maxaa u roon maxaa u roon mararka qaar waxaa naga baxsato waxa uu u daran caafimaadkeena waxa u daran inaan iska deyno dawada la raadina waa taasa dhaqtar dheexaa looma tageen naxtin dheexaa lalama kulmeen confuse dheexaa naguma dhaceen wax u daran caafimaadkeena hadda iska dayn lahayn amurta qeyr allah ka dhigo qeyr iyo farxada ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteenba rag iyo dumar channelkan dad badanaa ku xiran ilaahayna hanoo daaweeyo waxaa cunay waxaa cabno adduunyada wax ka daran male markii lagu yiraa waxaasaa qabtaa ma sugeyna moogdino waxaasaa qabtaa in la dhaho xisaabta noogu jirto ilaahayna nooma keena wax daran oo nala dhaho waxaasaa kugu dhacay ama cudurkaasaa kusoo haaya ama cudurkaasaa kugu dhacay hadda cuduradii oo kugu dhicina la dhaho way kusoo haayaan quruxda iyo caafimaadka oo kusoo haaya in la dhaho fiicnaan leh sooma dhakhaatiirta dayrada lay wadaan dhiiggaaga waxaasaan ku aragnay yaa waxaasaa jiro laakiin wanaagaasaa kusoo socdo yaa ee nafaqadaas ku gaartay yaa ee dadalalkaas ku soo socdo ma hayno ilaa hadda amurta qeyr allah ka dhigo fadlan support channel ka hadaan ugu cusub taa saaxiibteeni hore hubaal waa supportaan qeyr allah idin siiyo saaxiibaanahay meel kasto adduunka ka joogtaan waa idin jeclahay ramadaan mubaaraka idin leeyahay khayr badan iyo farxad badan aan ilaahay inoo wada weydiina channel ku waa channel waano channel David channel kana u badanahay channel kala way jiraan oo aan fadhino marka channel kana u badanahay madama adin kale inta u badantihiin barnaamijka maanta inta idin ku keenay cilada ugu adag ee cudurada keento ama sheyga ugu macaan adduunka oo ugu jecelnahay ciladaha oo dhan ilaahay ka sakoo hadda sabab waa wax walba moqti noo keena waa sonkor sonkor qof iska dhaafa caafimaad isaga fariisteen wax walbana waa macyiyaa sokorta oo sideedii waa dhaafa hadaa tiraa xataa weli wax macaa jiro marka maanta sokor aan rabaa inaan ka hadlo dad aan cunina jiro isteelna cilad tabanaayo
لكن أنا سان قبو ضدك عن سكرت قاعدنين إلا ذهود سي سهلة لو حلين كرا إلهي إذن كيسة لما أنت وحان تبنينا سي سهلة الله أنه وكسو إنان اسكاق الضبيبنو مدام channel كو channel الضبيب يهي أنا وحيابها أن أوجع لنا دونك إيه سنكر كميتهاي أما وحمع خفيف بها هذا معان كوية مركز سكرنا كهلان جعلستي تضبضنا حل رادنايو عافيمات كود ورادنايو مستقبل كود ورادنايو أما نبر كود جنب الرابع إلهي إنو كفجيو وكي سكرتا مركز كدافتت كي كيجيو مع معانيو وح سكر لغو رتقي وح سكر لغو شيلي وح سكر لغو دراي مركا اسكديسيت هورت اسبدل والا اركا رنتي نقف والوقف كالنتو نفتي سكج عليها سكر تواقو تورا قفا مروي سيو كبشا حقو صور ديجي ان اديقو سفر هو اسكا قاعدة تيو اديقو ما انت شاقة كو قبضان تايو ان رجعو باه دي وحيا باها سوكالا مرمر كو تورا واسكا اوكي وحبا ما هلاك قياسة الربا وحير إنها كقاعدة أن قصوا مالي هدانا وحير مجعلين وقد عيثنا إلا هو أنه حسابنا أنا وحا أني وحا عبنو وح بظن ولقان جعلنا هاي وهدانا سكرتينا إيكو جرتو هل كاسو مركا لبكا نوغا إما هذي أنا كليين ميهين داد بدنا استعمال سنكرتا دادان سنكرتا كريبين وح الله على وحي عنايان هذا جيركنا شاكدا ويكدا بإيمانه معانك هو كادب إيمانا عيل نواجرة عافي ما درنا واجرة تامرك صن كرتة وحالقو قياسي and drug وقو قوي دبضان أما ودك أدكتت كي يكون نقدان إلهي بقى قوي له وقو درن إيه توكسين كأه إني كدرن تحالقو قياسي that's how bad it is so bad المرء ما في عنه وهيل نو مفعنو دلان نو مفعنو دلحاد نو مفعنو دلتك قارب اوكتين عطا بركي كورت قدان يكو لحاجيمان شوكولات كده ده جعل كيه كده ده جعل بريس كده تقدران اقانا بريس كي عادي هاي قده ده تقدر صدو سنكرتا بريس كيو قرح بدنو سليده وبريس عادي بريسي هيلبة which we love استيل قنتو كواتها معان بريس كي استيل سكرالو سيدران سكرت دادا جعل دينا اول بدا دا اسكاليجي هادي قولو كشرحان كلام سكرتو كشرحان لهايان they love sugar so much and سكر لعانا دادا هالمال النولان كرينا جرتو ما بجوغي كران مركا وحساسوغ جوغي ويسي انا اسوي دي سيدوارت وحان ادكتد مانكو احي واي انت بدن دادك بالود لهالا مجوغي كران هالمالين بالود لعان صح watalugu caayo watalugu lagu qayliyo ta dhaaf la dhaho la amro ami sokoriya ka amra sokor waa sun waa drug sigaar adoo qaata jaadada cunta qamri adoo cabtay la mid tahay cid kugu canaananaysan mala cid kugu caayaysan madaha macquul marka lagu dhahay sokorta iska dhaaf in si fiican lagu la hadlo lagu dhaho sokorta kuma roona caadada uma roona hormoonka uma roona hebelo uma roona ilkahaaga uma roona maanta la sokorta kuma roona in lagu leeyo lagu tugtuuga macquul لكن يكو عيناي هرت السبن كامل يسكو عايو لكن مستقبل كين يسكو عايو يا اسكداف قف كان سكر وقتا سيد الله دور رجع كار نكا جورسين سيجار وعبا أما قبر أنا يسكو تعبان وحاسس سو بس يا بالود ما ركنا سيد الله يسكو عايو ساس عمل سكرتين يسكو عايو إلى هكرجيني نا مستقبل كا ضد بدم على عيل هاي أملينا إلى هنو كالني مركا إن شاء الله أمرتقير الله كدقاء كرال لهذا باقران نويس كأفتر نوواي إيالا بناكو عيارايان غير الله إذا سيورتا سكرتا و إنرجي كنتا جركي وكنتا لكن سكرتان ماها سكرتان ماها وفروكتوس كعاديقا فروتكا كهيشد كاسا كفي عنو جركا وفي عن دادكا قارو حيدا هل قاد بسان قاتا محي إيدي بي هل قاد أمين to be honest hal qaada sheegay qaadada afkeeda xataa wax way ku dhibe hal qaadana ma bala dhadhamiyo runada isku sheegna Soomaali hadaanahay hal qaada carabkeena ma dhadhami karo ka badana jecelna noocyo badana jecelna gabdhaha qaar sokor jecelkay u qabaan cunta karisay barteen macmacaankay barteen macmacaanka hadii ka soo tuuraan dhag lagu qabta mir malhit waxa ku fadhiisane ya marka sonkartu waxay ka mid noqotay waxyaabaha ugu jecelnahay adduunka annaga kaliyeena ma nihin
dhibka lagu arkayna sokorta waad ogtihiin aan umaleynaa. Cilada badan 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 aa kusoo arooray qaadashada sokorta iyo dhibkay keentay. Caafimaadka afka horta waa dhumaa, dhiigga cilada badanaa ku dhaco, hormoonka way ka tanbadisaa sokorta. Gabdho badan waxaa jirta in la yiri ugxaan malihidin, maxaa keenay high insulin ay noqdeen, macaankii ku batay, productionki waxaa joojiyay, waxqabadka ovariyaashi ugxaanti ku yahay ovanyadii ama ugxaan sidaha wuxuu joojiyay waxqabadki, ilaa gabadha macaanka ku badane sokortina lama jooji karo. Maxaa talaa marka? Tala waa tii Ilaahay. Dadka Soomaaliyeed horta sokorta noocay u isticmaalaan dadka daranaa jiro, keegaga iyo waxyaabaha aan loo joogin iyo kafeega ka buuxsanayo. Anigu shaaxa horta aad u xusuustaa in lagu qaadanayay, anigaba aan ku qaato shaaxa lagu darsadaa, dadka qaarna cuntadii kor uga darsadaan sida maaragtay malawaxa oo kale iyo sabaayada iyo ama kimista ama canjeerada iyo waxaasay ciyaalada ku darsadaan sokorta. Dadka qaar fruutka markay jarjaraan, babaayga oo kale markay jarjaraan mushidoona ka dhigtaan sonkor ay ka buuxiyaan. Amiin, lama joogi karo sokorta. Boqolaalo nooca loo isticmaalay, dadka weliba ku sii kala xirfad badan yihiin, ay sii kala jecel yihiin. Masaasada caanaha ciyaalka hooyooyina ugu shubo sonkorta ugu dara caanaha ku siiyaan. Amiin, waa wax xilli jahli waa. Anigaba I remember anoo ciyaalkayga siinayo sokor, markii dambena ka celi waaye, dhibkeeda markaa ogaaday ka celin waaye. Igu adkaata wax macaan inaa ilmihii ka joojin waa, ilaana iska baraya ice cream iyo caano macaan iyo waffles iyo waataqaniin amalena waffles cake donut. Waxaa xasuustaa ma galabta haddaana dubin cake inaan galabta dambe aan dubo, mararka qaar inaan xabad xabad u dubayno ka wahasanaa un 4 xabo keega dubaayo sile laba birhaska cuncunaan ilma yisi. Markaan dhahay waa la joojinaa keeg iyo ice creamne, guriga ee qaylo ka dhacde, tala fara ka baxday, oon arkay bahashaan in addicted lagu yahay oo ilmihii xataa ay ku noqdeen. Marka gabdhaha qaar waxay jecel yihiin inay wax walba ku daraan, mushaariyada ku daraan, smoothiga ku daraan, meel walba ku darsadaan, wixii markuu macyahaan qaadan karaa lagu leeyahay, haddii kale ma qaadan karo. Bal carabkeena marka aan la xisaabtano bishaan rabadaan aan ka faa'iideysano, maadaama dad badan ay cuntooyinkay cuni jireen joojinayaan, cuntooyin cusubaa lalasoo kala baxay, cuntooyinkaas qaar macaana ku jiro oo lagu dubaa. Bal ha laga yareeyo wixii laga yareyn karo, cuntooyinka qaar ee laga soo gato carabtoo kale dukaamada Turkiga ama carabtoo kale laga soo gato, ha laga leexdo ee macaan kale ayagana macmacaano badanaa jiroon annaga samaysano. Coffeega oo kale waa jecelnahay, with cream and milk inaan ku qaadano, iyo cream and waxaan ka wadaa sugar inaan ku qaadano ama milk and sugar inaan ku qaadano. Jamko kale iska akhriya markaa gadanaysiin ama malmalaadada sonkora ka buuxdo, hadda adi samayso karti samayso insha allah. Sida loo samaysto waa easy. Keegaga lasoo gato nafta lagu casuumo marka adeega loo baxo, hala iska yareeyo ayagana cilada kale leeyihiin. Crostrola xataa jiro laga qaado waxyaabahan subaga lagu daro sokorta lagu daray. Isbedel caafimaad qofkii rabo insha allah sonkor ka fogow. I know way adag tahay, way adag tahay, sokoro xoogaa dhaamaa jiro oo kalari keenaynin sonkorteeni maaragtay macaanidoon jeclayn sokor cadeen. I remember mar ilmaha lagu amaana heblaayo sonkoroy saliid labada shey ugu daran waa adduunka, sonkor iyo saliid. Gabdhaha yararkan waa lagu maaragtay waa loogu heesi jiray. Buskudyadoo kale gabadhii buskud taqaano iida uma baahna inay buskud soo gadato, iidaa dubanayso buskud macaan badan. Keegaga oo kale waxyaabaha dumarka lagu amaanay kamid tahay cunto kariska maaragtay aan waxba ka baryeynin banaanka, kuwa laga soo gaday dadka professionalka ay soo dubeen. Gabdhaha qaarna khayr allah siiyo way barteen, waqti badanay geliyeen inay bartaan. Haddana waxaan baranay waa waxaan problemka kala kulanay, caada qalqalka iyo nerviska iyo xanaaqa iyo ciladaha jijira iyo waxyaabahaasoo dhan. Markaa idima dhahay aniguba ma qaadan, waa qaataa sokor, waa qaatay dhibkeedana waa arkay, laakiin waa laga dhuundhuuntaa ogaada. Dadka qaata xataa way ka dhuundhuuntaan. Inta badan wax oo natural lagu bedeshay fruudyada qaar
macmacaan waxay ka baryayaan male ayagaa macaan, ilaah ha ka dhigay. Marka fruudyadaas hadaa qaadatid marmar aa u dhuumatid, haddana bur hadaa qaadanaysa burar fiicanaa soo baxeen oo nice oo hadda la isticmaalaa, sida kasaabaha oo kale, maarata wiidka oo kale, badarra badanaa jiraan, milletka oo kale. Marka badarada fiican hadaa qaadatid, fruudyada fiican qaadatid, macmacaanka kale artificialka wax laga baryayaa iska jirinbo. Marka gabdhaha caafimaadkooda u naxaayo, wiilasha caafimaadkooda u naxaayo, ilaahay idinkiisa aan isweydiina bal maxaa naga qaldan. Sokortaasa mana qaanaa ma cunaa, waxyaabo badan waxaa jira wadnaha aada uga gariiriyo oo gabdhaha aan u fiicneyn, sida maarata muuska oo kale, chocolate muuska, whip creamka, cookiga faraha badan leh ama soft cookiga, keegaga, lama soo koobi karo. Gabdhaha qaar haday qaataan hal iyo laba ma jooji karaan, way wadaayaan maanta oo dhan, waayo wixii waa wax mac, naftuna way rabtaa. Jirkana waxaa mudaa si khaas inuu u wacanayo sokorta oo u wacanayo leeyahay, isii sokor goraa jikada ku aruurta mataqaanid oo isu soo habeysa. Yaa inta qaadoo qaadata adaa is og, laakiin oo isu soo habeysa. Marka ilaahay idinkiisa waxaan raadinayna waa caafimaad, caafimaad kaamil allahna siiyo. Waxaa cuni waxaa cabnana allaha noo daaweyo. Saaxiibadeeda qaaliga insha allah bishaan madaama la suuman yahay, waqti dheerna maaragtay la suuman yahay, bal sokorta ha la ilaaliyo. Sokorta aada ha loo ilaaliyo, biyihii ku jirtaa, badarkii ku jirtaa, mashaariyadii lagu daraa, meel walba lagu daraa. Marka bishaana waad aragteen wax la shiishiilay iyo wax la miciyey iyo wax la dubay iyo waxaasaa laga agwareegaa. Dadkii cuntadii freshkeeda way yaraaneysaa, marka bal cuntadaas freshka ha laga agdhawaado. Suuqa markii loo baxo, gabdhaha qaarkood iskama celin karaan keegaga, sida mafinka oo kale, mafin kabka oo kale, iyo waxyaabaha sokorta lagu daray oo kale, iyo adoo naftaada qamaar ku dheelaa hadaad soo gurato. So please, markaa suuqa u baxdo, ka fikir inaad cuntadaas qaadanin. Chocolate chocolate iyo meelaha leynka laga helo aylka u yaalo ha marin, aylka kala mar dadka qurbaha jooga waaye. Dadka wadanka joogana same, idinkana cuntooyin macaan badanaa nil soo hordhigaa. Dukaamada qaarkood buskud iyo aada macaanay dubaan. I remember yaraanteedii dukaanka waxay ahaayeen qumbe iyo keegag yaryar iyo maxaan ku dhahdaa shishimo iyo cun iyo dhalooyin kusoo shubi jiray. Markaa cunuga hooyadiis waxay usoo dirtay wuu ilooba, ooma haddii lagu soo diray sisintaa fiirine, inaad sii qaadatidaa jeceshaa, iyo nacnac qori iyo nacnac burbur iyo marka waxaas macaan ilmo kusoo koray. Markay ayagu qaangaar noqdeen, maxaa u maleyneysaa dad waaweyn oo adhalo guri iyo nolol haysta ay noqdeen. So cidna kuma xisaabeyso. Yaraanteen yaan jeclaan jirnay adeega markiina loo diraa in la dhaho nacnacna soo gado. Markaas waxaa tilaa which one aan gataa, dukaanka oradaa ku tegay, oradaa kusoo noqonay. Mararka qaar qumbaa soo gadanay, jalaata soo gadanay, way socotay. Laakiin soomaaliya waxay uga duwaneed meelahana hadda joogno. Ilmaha yar way socod badan yihiin, hawada way kulushahay, waa la gubaa sokorti. Laakiin qurbaha markaa joogtid, sokorti ma gubaneyso. Taas waa dhiigga looga arkaa, high insulin ama macaan looga arkaa. Marka bal madaama aana la gubeynin, wixina ay badan yihiin, qiyaastina qof weyn aa tahay, cidna kuu qiyaaseynin. Adiga soo qiyaas, maxaa cuntaa, hal maa ka cuntaa, 10 xab maa ka cuntaa, isweydii maxaase kale ku bedeli kartaa. Gabdhaha qaarkood waxuu kuleeyay waaye aan dhaafay maxaan ku bedeshaa, sabiibkaba waa macyahay, waana healthy, adoo uur la laakiin isku taabanin. Haddaad dhaafi weyse burkeenka dubtaa, burar badanaa jiraan. Insha allah waa idinku soo adeegi doonaa. Instagramka taga burarka xaggaa idin soo dhigaa. Gruubyadan haddaa imaado, insha allah waa idin soo dhigi doonaa. Sokorta haddaana ka maarmin, sokor aheyn ku bedelan karaa. Sokore healthy aa jiraan, waxoogaa yar dhaamo sokor cadeey. Chocolate haddaa dhaaf weyse, kakaawa isticmaali kartaa ama dark chocolate, which is healthy both of option. Labadooda way ka caafimaad badan yihiin sokorta kaloo naqaano ama chocolateka aan naqaano. Marka optionada waa ka lexleexan kartaa raali ahaada, laakiin adaa lagaa rabaa wixiina isku duduwato sooma. Cuntadan loo yaqaano artificialka ama cuntooyinkan la dubay ee macaan ee naftu jeceshahay, wax lagu bedeshaa jiro, oo haddana saasoo kalena loo samayn karo oo lagu bedesho. Marka adaysa kugu xiran tahay raali ahaadaya, aday kugu xiran tahay.
marka hadaa xataa cuntadan aa qaadatid oo chocolate-ka aa ku bedelatid kakao, burkana aa ka dhigatid kasaba ama burarka kale, sonkortana mid healthiga ama sirab aa ka dhigatid amaba honey, marmar waa cuni kartaa, no problem. Shape-ka jeceshahay saa jeceshahay u sameyso, laakiin waxaa daran inaad iska agfadhiisata midda sokor cadayda laga buuxiyey, taasaa kuu daran. Caafimaadkaagana ma kasoo kabanaayo, marka caafimaad qeyr qaba Allah na siiyo. Waa ka xumahay dad badan inay dhaheen waan goyn waayey, masaje aan la soo koobi karin ayaan maanta fiirinayo oo laleeyahay, anigu cunto soomaali waa jooji waaye, anigu cunto macmacaan waa jooji waaye, anigu sokor waa jooji waaye, anigu saa maan ku aakhirsanaa. I'm sorry saaxiibayaalo, ilaahay saan idii ka dhigo aakhirkiinni. Insha allah, insha allah, wixii wax uroon waan raadinaynaa. Kolay cuntadu way is ag taalaa, laakiin annagaana laga rabaa inaan xulano midda roon, un ka tagno midda daran. Mararka qaar dhibka jira waxay tahay waa sameynaa, anagiyaa sameyno, ilmaa u sameynaa, qoysa u sameynaa, dadkiiaan cunto uga dhignaa, wixiioo gacanta ku haysid oo dhadhankiisana aa jeceshahay, ismaamul waaye. Marka markaa ismaamulaysid, soo xasuuso ciladaha jiro. Midda kale u fiirso haddaa isbeddel samaysay, isbeddelkaagii wanaagii ka soo baxay, xanuun la-aan, hargab la-aan, qandha la-aan, caajis caajis la-aan, sonkortaada leebeladeeda fiiri, markaas waa u garaabi kartaa cuntada fiican, waxay kuu suubisoo waxtar ah. Cuntadii xumeedna dhibkay kuu geysatay waa fahmi kartaa. Marka adaa lagaa rabaa inaad kala doorato ama kala dalbato, lana socoto isbeddelkaaga. Hadduu isbeddel fiican jiro, la soco. Hadduu isbeddel xun imaadane, ka allamagane, la soco. Marka wax walba qiyaasaana laga rabaa, wixii way mac yihiin waa ognahay, waana wada jecelnahay. Anaa kamida dadka macmacaanka jecel, laakiin maxay kuugu taalaa hee? Danaa timid, nafaa timid, ogow maalin walba layskuma hirqiyo. Haddii xataa aad dhaafi weysay, kulliyoon ha sameynin. Markaas waa marka ciladaha aan laga soo kabanaynin, jirkaagana uuna nadiif noqon karaynin haba yaraatee. Marka jirkiinu bakteeriyada nadiif ka noqoto, haddaan rabno inaan kasoo kabano caafimaad darro iyo xanuun nahaayo, haddaan rabno waa inaan sokor ka dheeraana. Insha allah bisha Ramadaan fadligeeda Allah na siiyo khayr badan iyo farxada Ilaahay inooga wada rajaynaa. Waxba maaha ogaada laysma siista caafimaadkaaga markuu wacan yahay, wanaagsan yahay, iyo markay ciladu jirto. Dhibkana loo sheega waxa waaye dhibka isku geysana leewa, waxa adi cuntay jawaabteedu waa waxa maanta lagu leeyahay cudur hebela ku haayo. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay inooga rajaynaa. Ilaahay cudurada ha naga qabto, Ilaahay cudurada ha naga haayo, Ilaahay dabeylaha naga raaciyo. Annagana sabraana laga rabaa, iyo inaan isku fiirsano, iyo inaan caafimaadkeena si khaasa uga warqabno. Marka ogaada sonkor waa wax anaga dhanna wada dhaawacay, waana waxaan wada naqaana anaga dhan. Dad badan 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 sonkortaasay cunaan, daweyna raadiyaan. ciladaa ku hayso, sokorti aad cuneysaa, dawadeediya raadini. Soo dawadi xataa wax ma qaban karta haddaad sokorti weli wadid. Sokorti markaa joojisid, haddaad isnafaqayso, dawooyin fiican, cunto fiican qaadato, jirka waa wax meela nadiifiya camal, wuu kuu nadiif garoobaya insha allah. Asxaabteyda qaaliga 1100 jeera islaama, insha allah sokorta aan ka warqabno, ciladaheedana aanu fiirsano insha allah. meel walba adduunka joogtiin, waa idin salaamay. Khayr allah idin siisa, iisoo salaanteen kulli kulli kulli, waa idin salaama. Khayr badan iyo farxada ilaah idinka rajayna. Haye codkan ka raali ahaada way culus yahay, waa inooye barnaamijka kale hadduu ilaahay idmo. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.